wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Yuusuf ayaa wareysi siiyay telefishinka caalamiga STN isagoo ka warbixinaya waxbarashadii in dib loo furay sida oo kale imtixaanaadka 8aadka iyo 12aadka la qaadi doono dhanka kale wasiirka ayaa baaq u diray shacabweynaha ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida sida ay iskaga ilaalin lahayn caabuqa COVID-19 daraasad la sameeyay hay'adaha caafimaadka adduunka iyo caalamka intiisa kale ee dalkeena Itoobiya iyo xanuunka saameyntiisa markii hadda la ogaaday waxa laga maarmaana waxbarashada in dib loo furo maxaa yeelay dadku waxbarashada lama joogi kara dib in loo furo ayaa la isla qaatay saadarteed wasaaradda waxbarashada dalku ayadoo la kaashanayso wasaaradda caafimaadka ee adduunka iyo dalkaba waxa la go'aamay in waxbarashada dib loo furo waxaan la soo saaray go'aamo ah in bishan hadda aan ku jiro naxaase ee 20keeda dugsiyada diiwaangelinteeda la bilaabo diiwaangelintu waxa loo diiwaangelinayaa dadka ayagoo ilaalinayo fariimaha caafimaadka ayay iskuulada goobaha laga diiwaangeliyay tagayaan waa la isdiiwaangeliyaa kaliya wala diiwaangelinayaa face mask-kii loogu talagalay iyo farxalkii iyo nidaamkii fariintii caafimaadka iyadoo lala qabo lagu dabaqayo ayaa arday kasto iskuulku tagayaa oo isdiiwaangelinaya dugsiyada la diiwaangelinaya waa kuwa waa dugsiyada gaarka loo leeyahay waa la diiwaangelinaya way bilaabayaan dugsiyada dawligana way diiwaangelinayaan imtixaanaadkaas 8aadka iyo 12aadka goorma la qaadi doonaa su'aal meesha taalo ardaydu markay iskuul ku soo noqdaan ee laga yaabo inay toddobaadyo ay dhigtaan oo environment-ki waxbarasho lagu soo noqdo markaas la qaadaya waxa laga yaabaa inay bisha maskaram oo kala tusaale ahaan hadii ay waxbarashada la soo galo oo bisha dhan iskuulka la dhigto environment-ki caadiga lagu soo noqdo imtixaankii baa ku xigi doona laakiin maalinka la qaadi doono waxa weyn san hore u sheegayba sida maalmaha waxbarashadu bilaabmayso oo asagana la mid yahay maalinka wasaaradda soo go'aamin doonto marka waxa loo baahan yahay dadka deegaanka jooga dhamaantood waalidiinta iyo ardayda iyo dadka dhamaanba in loo diyaar garoobo in dugsiyada la tago la isdiiwaangeliyo waxa kale oo meesha ka mareen markastaba in laga taxdaro fariimaha caafimaadka uu nafarayo ee xanuunka ku aadan coronavirus-ka in aad looga taxdaro taas waxa yeelay hadii iskuulka ardaydu bari ku yaacaan oo xanuunka qarxo dhibaato kale noqonaysa marka arinta in aad loo diyaar garoobo fariinaha aad badan mahadsantiin ayaan xasan xoogsade STN magaalada Jigjiga.